أباي وا محي محاد ربتا نعم كل الله ربا محاد ويدين سا هادلكا waxaan rabaa inaan kula hadlo baay waxaad garabtaa aniga marka waxaan fadhiye meeshan waxaan ahaa baalash la la tacaalay noloshiisa noloshu ceeb ma aha inaad shaqaysato dhan walba kuugu imaado waxaan ku arkay adoo dhankaas soo maraysa jidka dhankiisa kale waxaad doonaysaa marka waxaan ku qaaday dareen waxa iga imaaday dhankaaga rabitaan waxaan u baahday inaan kula hadlo misbaran karnaa marka hore aniga miya marka ay jiclaanaysa barashadaada samxaan kugu falaya kugu eeg seedii baran kugu jiclaanaysa maxaa bini aadanka ma waxa ka duwan mabay baran kartid baadadoo noocaa suyaal seedii baranaysa calaamad ka duwan bini aadanka suu ku siiyay inaad aniga ay baratid kor iyo hoos muraayad maad hor istaagin miya calaamad ka duwan yeebadii eegi baday dibaa baran kartid noocaa suu way bartaba wax yar dhageyso maxaa kaa dhageysanay anuu noocaas kale maba dhageystaba saasaalo eegta kuma dhageysanayba ala calaamad ka duwan sidii miya nooca tahay isii jaanisan ku hadlo maxaa bini aadan muhiimiya anuu ma geed kale kuula kaadaniyo bini aadan hoos fadhida baan kuula kaaday ya bini aadanka maxaa ku jeclaan kari miya bini aadan miya jeclaan kara laakiin saadugu maba jeclaan kartid baa dad waan saxta bay jeclaan kartid maxaa bini aadanka adanna u ceego ku jeclaaday wacooda bilaadu ka intaad nooshaan leedii in adduunyo joogo waxaa aragta kulabaada soo eeg baylaad oo ku jeclaaday jigeed igu jeclaani war saco waraya abbaaya tigi waxaan rabaa inaan kulaado maxaad ii sheegi maxaan bini aadanka ka duwanahay sootaa waxaad ii sheegi sida hayay qof bini aadan oo nool oo xayi ah shaqada ceeb ma laha intaa shaqa intaa tuugsan lahaa inaa shaqaystaa ka doorbiday haddaa baalash la ah miyihii inaan ka duwanahay inamada kale miyihii inaan qof ka duwan ragga kale ahay waxaan ahay boqolloo dhammaystiran ilaahay xooggii lixaad siiyey waan shaqaysanaya hadday noqoto shaqadeeda shaqooyinkaa kala duwan shaqo walba hadday noqoto meel iyo mansabay leedahay waqtiguu isbedeli karaa waxaan kaa filaa inaan noqoto dhiirigeliyey ugu dhiirigeliyey shaqadeeda aanan igu nicin waxaan ahay bini aadan sidoodoo kale ah waan quraacdaa waan qadeeyaa waa casheeyaa waxaanu waana socdaa duruufta iyo waqtigu waa keliya un lacagta iyo maal kale kala haysto qofka bini aadankana laguma xukumo maalkaeega laba dhago soomaliyiin markaad shaqaysatid aad meeliska sasaartid ee wasaqdan waxaad dhan iska tirtirtid markaas naag daba ka coode waa ku jeclaaday waa ka hedaku goorbu ku galaa saanaad u eegtahe saanoosidaad u eeg jacayl muu galaa horta ado saan eeg suu jacayl kuu gelaya jacaylka ma aha wax uu haayo qof bini aadana waa dareenka imaada qalbiga qalbiyeelatid ood wax jeclaatid maba ahanba qalad miyaan ku leeyahay bixinayo sasaad u eegtahe wadada ayra kaamaro boolshit allah warbaadigiiba maxaad rabtaa maxaan kaaga amaan lehay wadada kaaga miri leeyahay maxay tahay indhaadigda horta meel kaluun baad naqday noocoodu eeg tahay ilaa maalinka horba saa idaba socotaa wadada dhan adiga maan kuu gooya jiskanaan marayo qof xun miyani saad u eegta maadis arkeen horta saan ceeb maahe waa shaqo aniga maxaad ii malaysay saan ceeb maaha waa shaqo war shaqadaadana ma aqaana aniga maxaad ii malaysay anigsaanu eegkay sida adigu eegisa laba faraqi baynu kala nahay laakiin hal rabbiyaana wada uume hal rabbi uuna wada abuuray laakiin adigoo sidan u eeg dadka kaa sarreeya inaad soo daba carartid oo tiraad waan kaa helay bataatanba waa qaqu malihi miyaa inaan kaa helay war ma iga heli kartid adoo nooc saas adoo sa u yaala maba iga heli kartidda mar haddaan daabiyo daara foqolaha